barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ciidamo si qarsoodiya loo qorahayo oo ay tababarahayaan dalka Masar iyo sidoo kale carabta, ciidamadaasi oo ujeedka iyo danaha laga leeyahay ay tahay inay gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan danaha Masar iyo sidoo kale danaha dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Saldhigga isutaga Imaaraadka oo kulahaa magaalada Muqdisho ayaa dib loo howlgeliyey. Saraakiil ka socota dalka Masar iyo sidoo kale isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ciidankan isku duba ridaya. Ujeedka laga leeyahayna waa mid ku salaysan danaha dalalkaasi iyada oo meesha laga saarayo dalal saaxiibo la aha Soomaaliya. Shantii sane ee lasoo dhaafay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada Soomaaliya waxaa tababarhayay ee tababarka ugu badanna ay ka soo qaateen dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Eritrea oo 5 kun oo askari soo tababaray, kuwaasi oon weli dalka dib ugu soo laabanin. Ciidamada Turkiga uu tababaro waxaa ka mid a ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasi oo gulo la taaban kara u soo hoyay bulshada Soomaaliyeed, si weynna ay ugu tiirsan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka kale ee uu tababaray dalka Turkiga waa ciidanka booliiska Haramcad ee iyaguna sida gaarka u tababaran looguna talagalay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ee magaalooyinka iyo hoteelada soo gala, ana si gaara loogu carbiyey ka hortagga cadowga iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee gudaha u soo gala magaalooyinka Soomaaliya ku yaalla. Ciidamadaasi tababarkooda marka ay dowladahaasi soo tababaraan waxaa maamulkooda iyo mas-uuliyaddooda si toosa ula wareegayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mushaarka iyo qalabaynta iyo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo hoggaamintaba waxay toos dowladahaasi ugu wareejinhayeen dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ahayd in ciidankaasi dowladda Soomaaliya loo soo tababaray. Haddaba ee arrinta ku saabsan ciidanka ee ay tababarahayaan Masar iyo dalka isutaga Imaaraadka waxay kaga duwan yihiin ciidamadaasi in aysan Soomaaliya la wareegahaynin oo ay iyagu maamulhayaan saad ahaan, mushaar ahaan, iyo sidoo kale inay u adeegsanayaan cid kasta oo ay isdhahaan danaha isutaga Imaaraadka iyo Masar waa ay ka hor iman haysa. Haddaba arrintaasi ayaynu qaadaa dhigi doonnaa tirada ciidankaasi iyo ujeedka laga leeyahay oo ah ka aan kor marnay ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonnaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa iskudayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-adda la xisaabtanka dowladda ee ugu sarreysa ee sharci dejinta lagulana xisaabtami doono xukuumadda iyo dowladda waxyaabaha ay qaldaan in uu isku dayayo in gebi ahaanba albaabada iskugu dhufta muddo sannada. Haddaba arrintaasi iyadana qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu ka horeynaynaa arrinta Masar iyo isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaynu la soconaa 2018-kii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay albaabada iskugu dhufatay saldhig military oo ku yaalla magaalada Muqdisho, kaasi oo ay si toos u maamulaysay isutaga Imaaraadka Carabta. Ciidan, mushaarka iyo qalabka iyo saadkuba ay ku xidhan yihiin dalka isutaga Imaaraadka Carabta si toosana Imaaraadka uga amar qaata ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana loo adeegsanhayay danaha guracan ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Markii la arkay inay ka shaqaynhayaan dana shisheeye, ciidankaasi waxaa lagu kala daray xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishii maamulahaysana waxaa u yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagula xisaabtamay umuurihii ka baxsanaa qaranka Soomaaliya iyo danaha shisheeye ee fulinhayeen. Haddaba isla waqtigaasi waxaa suurto gashay in dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gebi ahaanba albaabada isugu dhufato dalka isutaga Imaaraadka Carabta saldhiggii military oo kulahaa magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxaa yaraatay saameyntii iyo joogitaankii gudaha magaalada Muqdisho ee isutaga Imaaraadka Carabta. Iskudaygii kale ee 2018-kii dhacay wuxuu ahaa lacagtii sharciga darada ahayd looguna talagalay qalqalgelinta iyo burburinta qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aden Cade, taasi oo ay gacanta ku dhigtay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrintaasi waxay ahayd mid kale oo iyadana fal dambiyeed ahaa oo dalka isutaga Imaaraadka ka yimid, laguna lana rabay in gebi ahaanba meesha looga saaro qaranka Soomaaliya maadaama ay weydii danihii guracnaa iyo ciidamadii u fulinhayay danaha sheeye iyo sidoo kale in lagu laayo dadka waxgal ku ah ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi iyadana waxay ahayd tallaabadii kale ee laga qaaday dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Isbeddelkii ku dhacay ee dalka Soomaaliya ee siyaasadeed ee 15-kii May ee sanadkan wuxuu sababay in isutaga Imaaraadka Carabta uu helo fursaddii uu horey uga faa'iidaystay ee ahayd in uu farageliyo dalka Soomaaliya, si dhowna uu uga shaqeeyo siyaasadda Soomaaliya isagoo ka fushanaya danihiisa. Hadda waxaa bilaabantay qorista ciidamo isutaga Imaaraadka Carabta uu ku rabo in uu kaga fushado danihiisa gudaha Soomaaliya. Ciidankaasi wejiga koowaad waxaa lasoo warinhayaa in 1,200 oo askari laga qoray gudaha magaalada Muqdisho, 700 oo askari oo ka mid a ciidankaasi waxaa laga qoray magaalada Muqdisho, halka qaybta kale ee soo hadhina laga qoray gobollada ku teesan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
ciidankaasi waxaa laga qaaday diyaarado waxaana loo qaaday dalka Masar iyo Isutaga Imaaraadka Carabta halkaasi oo tababaro lagu soo siinayo ummada Soomaaliyeed markii dhinac laga fiiriyo waxay soo dhaweynayaan in ciidan Soomaaliyeed la tababaro oo wiilal Soomaaliyeed loo qaado dalal kale tababarana la soo siiyo balse laakiin shakigu waxa uu hareeyay oo ay su'aashu kortaayeen tahay waxay tahay arinta ku saabsan in ciidanka 1200 askari tiradiisu ay dhantahay in hal magaalo iyo agaarkeeda laga qoro taasi oo suuro xumayn haysa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed kale ujeedka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ah in uu ciidankaasi isagu gacanta ku hayo una isagu qortay isaguna maamul hayo fulin hayana danaha isagu u leeyahay balse laakiin aan ka shaqeynayni danaha Soomaaliya sidii horeba looga bartay waxaa kale oo isla Isutaga Imaaraadka Carabta uu qaaday in dib loogu furo saldhigii military ee horey looga xiray kaasi oo ka fulin jiray danihiisa gaarka ayadoo si toos ah loo beegsanayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda danaha guracan ee Isutaga Imaaraadka Carabta sababta ugu weyn ee ciidanka loo soo tababarayna waxaa ka mid ah inay ka shaqeeyaan danaha dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayadoo loo adeegsan doono cid kasta oo la isdhaho danaha Isutaga Imaaraadka ee gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya in lagu khaarijiyo oo loo adeegsado Masar ayaa iyaduna hadda ku soo biirtay faragelinta iyo saameynta dalka Soomaaliya waxay rabtaa inay geeska Afrika ay ku yeelato saameyn xoogan sidoo kale waxay rabtaa inay kula dagaalanto dowladaha ay siyaasadda gobolka iyo sidoo kale wabiga Niilka ay isku hayaan ciidamada Masar loo qaadana waxaa la aaminsan yahay iyadana loo adeegsanayo danaha Masar ee geeska Afrika siiba isku haysidka wabiga Niilka ee dalka Ethiopia arrintani waxay siyaasiyiinta Soomaalida ee sida weyn arrintan uga hadlay ay durba qirahayaan in Soomaaliya xasarad siyaasadeed oo saameyn xoogan ku yeelanaysa in la dhex joojiyey sidoo kalena saameynta amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya ayaa noqonaysa mid in badan ay sii jiidanta waqti dheerna la falgasha qarannimada Soomaaliya ay kaga duwan yihiin ciidamada lagu soo tababaro dalka Turkiga iyo Eritrea ayaa ah in ciidamada Masar iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ay tababaraan inaan lagu wareejinaynin malafkooda iyo maamulkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya taasi oo ka dhigan in ciidamadaasi ay noqonayaan kuwa ay dalal kale leeyihiin loona adeegsanayo danaha dalalkaasi ciidanka lagu soo tababaro dalka Turkiga oo hadda saaxiib iyo walaal ah Soomaaliya ayaa ah kuwa markii la soo tababaro si toos ah ula wareegaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda maamulkeeda iyo sidoo kale mushaarbixinteedana waxay toos u hoos tagaan madaxda ugu sarreysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida balse laakiin dalka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar ciidanka ay qoran hayaan ee ay ka qorteen gudaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda wuu ka bedelan yahay kaasi waana ciidan ay iyagu maamuli doonaan mushaar ahaan saad ahaan iyo sidoo kale hub ahaanba waxaana fikir ahaan loo adeegsan doonaa danaha dalalkaasi ay leeyihiin ee geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya ay ka leeyihiin in ay fuliyaan fududeeyaan haddaba isbeddelka ku dhacay ee tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo arrimaha xasaradaha siyaasadda iyo danaha kale ee dalalka kale ka dhexeeya ee Soomaaliya la dhex jooji waxay Soomaaliya ka dhigi doontaa mid cawaaqib xum ay ka dhaxasho arrintaasi waxaana mas-uuliyaddaasi leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoritaanka ciidankan ee la beeleeyay ee ku saabsan agagaarka magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Muqdisho ayadana wuxuu u keeni doonaa in suuradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xumeeyo sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidan la qariyo uu horey u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo dib ka amaanay ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea uu horeyna ugu sheegay in laga iibsaday dalka Ethiopia kuna leedeen dagaalkii ka socday gobolka Tigray ee dalkaasi Ethiopia balse laakiin hadalkaasi been abuur dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo ayuu ku soo dhamaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana afkiisa ka qiray in hadalkaasi uu waxba kama jiraan ahaa daba daawadayaal falalkaasi guracan waxa ay taladu u taalaa in dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan wax kasta oo dalkooda iyo dadnimadooda iyo qaranka Soomaaliya hore u dhaqaajinayana ay taageeraan wax kasta oo lidda ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo in dhibaatooyin ayna Soomaaliya dan ugu jirin la dhex joojiyana bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka iyagu uu ka dhexeeyo ayaa arrintaasi u tala oo in ay wax ka qabtaan kana hortagaan loo baahan yahay waxaa iyadana socota qorshaha ee caburinta dadka Soomaaliyeed iyo in loo hanjabo dadka Soomaaliyeed la iskuna dayo in la aamusiyo waxyaabaha qaldan iyo danaha shisheeye iyo faragelinta shisheeye ee soo badanaysa sanadihii lasoo dhaafay ee dadka Soomaaliyeed digahoodu ay ka raysteen in arrimahaasi inayna dadka Soomaaliyeed kala ayna ka hadlin oo aysan soo bandhigin ayaa si weyn loo doonhaya xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayana waxay isku dayaysaa caburin iyadoo loogu marmarsiinayo arrimo kale haddaba
waxaa jirta haddana qorsho kale oo iyadana dhinaca baarlamaanka oo ah hay-adda sharci dejinta oo kalena ah hay-adda ee la xisaabtami karta waxyaabaha ay ku dowladdu ku qaldanto sharci dejinta ee baarlamaanka soomaaliya iyadana hadda waxaa cadaadis xooggan lagu hayaa aadan madoobe oo guddoomiye ka ah golaha shacabka lana aaminsan yahay amarada ka yimaada filla soomaaliya iyo madaxtooyada soomaaliya inuusan diidi karin oo uu si toosa ugu hoggaansamo hadba cidda ee madaxda ee madax u ah dalka soomaaliya ee filla soomaaliya fadhida lagu hayo hoggaanka sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya wuxuu salka ku hayaa in muddo hal sana ah albaabada laysoogu dhufto baarlamaanka soomaaliya iyadoo lagu marmarsiyoonhayo dagaalka qowda maqashii waxna ee ka socda gudaha soomaaliya taasi oo markasta madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku soo celcelinayo inuu dagaal gali balse laakiin arrimo siyaasadeed iyo dana kale uu ka leeyahay oo aysan ka dhab ahayn in dagaalkaasi wax laga qabto arrintaasina waxaa maqraatima doonka ah ee garab istaag la-aanta gobolka hiiraan bulshada ku dhaqan oo iyadu si iskutashiya isu abaabushay iskana dhicisay cadowgii ku soo duulay xasuuqa baana u geystay ee kooxda argixisada al-shabaab madaxweynaha dhinaciisa ayaa hakad xooggan uu kaga jiraa in la garab istaago gobolka hiiraan oo hadda meesha kacdoonka ugu xooggani uu ka jiro ee kooxda argixisada al-shabaab jabka xooggan lagu gaarsiiyey hub in loo geeyo iyo in dhaqaale lagu taageeraba waxaa hortaagan madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadday dhab ka tahay dagaalka uu ku baaqayo waxa ay ku doodahayaan dad fara badan oo soomaaliyeed inuusan ka hor istaageen in hub iyo sidoo kale caawimaantii kale iyo garab istaagii u baahnaayeen gobolka hiiraan inuusan ishor istaageen iyadoo haddaba arrintaasi iyo dagaalka ka socda gobolka lagu marmarsiyoonhayo waxaa la rabaa in albaabada laysoogu dhufto si aan dowladda wax la xisaabtata aan loo helin dhowaan ayay ahayd markii hay-adihii la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-addii garsoorka uu kala diray madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo loo arkay banaysashada hantida ummadda soomaaliyeed iyo in meesha laga saara isla xisaabtankii iyo in hantida ummadda soomaaliyeed ee la banaysto oo sidaasi lagu boobo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee fikirada guracan ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa iyaguna wada olola ka dhanaa in aan baarlamaanka albaabada laysoogu dhufanin madaxda dowlad goboleedyada ayaan iyaga laftooda ku qanacsanayn habka maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana la soo warinhayaa in guud ahaan dowlad goboleedyadu ay u yeedheen xildhibaanada ee laga soo doorto deegaanadooda si arrimahaasi ay ugala hadlaan haddaba haddii arrintaasi hirgasho iyo hadba wixii ku soo biira arrimaha sida hoose u socda ee ka socda gudaha baarlamaanka ee ku saabsan in albaabada laysoogu xidho muddo hal sanaana barnaamijyadeenna dambe ayaynu daawadayaal aynu ku soo gudbin doonaa adigana daawaday qaybta.